بسم الله الرحمن الرحيم ضمان ارضيد ايد دوينها الصوماليات وحاينو سودا عشرة دي مايكروسوفت باور بوينت هري وحاون سو ارغناي مايكروسوفت وورد مايكروسوفت اكسل مايكروسوفت اكسس اي مايكروسوفت باور بوينت وحان سيمرنا بوغ افراد او ان شرحي دونو او ان كسمين دونو عشرة كلا دوان او اه او كوسابسان بوغاس لايسنس كلا دوان marka waxaan maraynaa Microsoft PowerPoint presentation aan sameyno casharadii kala duwanaa casharka koowaad baan soo qaadanayaa introduction ah casharkeena labaad baan mar soo gudagaliyaa marka waa muhiim jidan dhammaan dadweynaha iyo ardayda Soomaaliyeed oo adduunyada daafayda ku kala nool waa muhiim jidan taas marka waxa la soo xiriiri doontaan Gmail iyo Hoy direct number waana English and Computer Teaching Somali Star Online Training marka objective ee aan imaanayaa casharkeena ka qaadanayni waa kan IT certification video training waxaa la soo xiriir doontaan direct number waana engineer Maxamed Barre iyo casharkii taxnaa marka casharkeenii step by step marka casharkeenii labaad baan sii gudagalaynaa oo ahaa inaan ku qaadano powerpoint marka presentation keenii baan soo bilaabay waxaan noo diyaarsanaa 4 slide waa kuwan 4 tan ku labo saddex afar waana ka badineynaa cashar kala duwan oo soo wadnaa oo ah kuwan oo design aan ku sameyn doono oo marka ugu soo horeysay marka aan rabay inaan soo active gareeyo toolbar-keygii halkaan u yimaada ayaan rabaa oo aan habaysto marka waa kan toolbar-keygii halkaan u yimaanaya okay very good marka toolbar-keygii ayaa waxaan ka isticmaali doonaa ama menu bar-ka home insert design emission slides review iyo view bar-ka doonaa waana casharadaan barashada oo Microsoft PowerPoint aad iyo aad bay very important u yihiin marka casharadeenaan anaga oo ay very important ino tahay masteradii ayaan soo gashanay waa very important ayay ino tahay sababtoo ah Microsoft PowerPoint waa muhiim slide show waa marka bandhigga sameeyneyno emission waa marka condition ka ku xireyno oo habka farteena design ka quruxda badan ku soo baxayso design waa marka kuwan slide sida design aan ku xireyno okay aad iyo aad baan fahanay insert waa marka pictures ka isticmaalin doono ay artiska media aan isticmaali doona sound master maali doona horaan soo sheegnay graphic sawir rafael duwan iyo video iyo sound min la soo gelin karo codad marka waa muhiim jidan taas marka waxaan soo gudagalayaa lesson 1 waxaan ka soo bilaabayaa kan ciwaanka ku qor laha kampanigeen muxuu ahaa Somali Star oo casharada aan ku soo sameeyneyni Somali Star campaign waan sameeyneyna Somali Star campaign marka Somali Star campaign ciwaankiisa ayaa la qaatay halkan ninka ka shaqeeya Somali Star Company magaciisa ayuu halkaas ku qornay haduu doono oo naga baxaya kan waa ciwaankii guud marka uu yeelan lahaa campaign-ka halkaan lagu qoray oo lagu dhisayo marka iyadoo design oo qurux badan la arki doona marka hay'adda daa saaratan fartiini waa bedbedeli kartaan afartan iyo afar weeye billi waa ka sii dhigan kartaa fartan oo saas oo qurux sii kartaa iyadoo aan naqshadan sii bedelaynaa waa arki doona okay kan labaad maxaan ku qorayaa marka waxaan ka hadli lahaa kampanigeena waxa uu iibiyo kala oo ka ganacsano waxaan ka ganacsanaa kampanigeeni kan waa ciwaanka guud ee kampanigu yeelan doona la socon halkan waxaan ku qoreysaa title-ka shaqada uu qabto marka kampanigeena wuxuu qabtaa service ama wuxuu qabtaa adeeg business uu qabtaa ama wax kale uu qaban karaa marka hadii aan ka hadlo kampanigeena uu yahay kampani business ka shaqeeyo waxaan ka hadlayaa wax soo saarka warshada dharka ila soo casharkan praktika lagu sameynayaa warshada dharka ayaan ka qoray maxaan soo saarnaa marka sarawil iyo waxaan soo saarnaa sharar iyo waxaan soo saarnaa funaanado waa muhiim intaas marka qaybtan waxaan ku soo qornay sarawil sharar iyo funaanado marka qaybtan kale waxaan isku qoreynaa qaybta magaalada labaad oo aan u iibgeyno amaba xafiiskeena labaad qaybtiisa inta badeeca uu qaatay inta alaab uu qaatay ayaa ku soo bandhigayna ku qoreynaa marka waxaan leenahay xarunta labaad ee kampanigeena xarunta labaad marka ku qoysakan halkan waxaan leedahay waxay qaateen oo kale waxay qaateen alaab kala duwan saasaan qorina kan oo sii qorina
marka barashada casharada waa very important inaan sameyno. Marka waxaan soo gashanaynaa sawir baan soo gashanaynaa oo kambanigeena uu sawiradii uu lahaa oo dharka aan kaga hadlaynay ama sawiro kale waa soo gashan karnaa. Marka clip artist-ka ayaan sawirkiisa ayaan ka bilaabayaa oo waxaan soo isticmaalayaa graphic baan isticmaalayaa. Marka kambanigeenii waxaan soo gashanaynaa xafiiskiisii xaruntiisii weyneed oo kale kanaan dhihi karnaa waa kan xaruntiisii kambanigeena. Marka main building-kii baan soo gelinayaa ilaa soco saan soo geliyo iyo saan ka dhigo step by step adoo la socon doona cashirka xigo si design xarunta kambaniga. Saasaan u daynayaa. Waa soo sameeyay markaas. Waa slide keeni oo ciwaan keeni. Kan waa kii labaad kagaan, kan waa kii saddexaad, kan waa kii afraad. Kulli waa safe garaysanaynaa marka. Ilaa soco marka saan u safe garaysano. Yes, baan dhahayaa noo safe garaynaya. Marka kan waxaan ku sameynaynaa oo muhiim jiddana waxaan ku xiri doonaa, waa habeyn doonaa oo waa naqshadeyn doonaa marka. Kambaniga saasaan soo dhisaynaa, kan labaad buu na geynayaa, kan saddexaad buu na geynayaa, kan afraad buu na geynayaa. Saa inaa u fahantaan waa very very important way. Marka waa si waa koobiyeysan garan karnaa, wax kalaan ku samaysan karnaa, waana quruxsan karnaa. Marka cashirka waxaa noo soo socda sidaan slide ugu xiri lahayn, slide sidaan xayeysiis ugu samayn lahayn. Baa inoo soo socda noo imaanayso iyo asigoo design aan kasoo bilaabayno marka. Waana muhiim jidan tanina barataan oo kan ugu horreeya wey cashirkii hore introduction buska ahaa. Layout-yada noo banaan baan arki doonaa. Layout-yadaas mid ka mid ah ayaan qaadan doonaa kuwa ayagaa waxay kala yihiin sections kala duwan. Ka eberka waa kan ugu dambeeya blankiga zero-ha ah. Cashirka ugu dambeeya ayaan ku qaadan doonaa. Marka cashiradan saan u samaysan iyo kuwa samaysanna waa arki doonaa oo habaysan oo hadda aan arki doono. Kuwa marka waa slide-yada aan qaadan doono ku shaqeyn doono. Haddii kan eberka aanaga wax ku qoreynana oo anaga aan habeynayna maca xariijimahan oo kale ama objectives sidaan la sameeyey anagaa samaysan karno. Waa arki doonaa iyadana. Marka good, kan halka waa marka layout-ku waa meesha laga soconayo, waa meesha kambanigan uu ka soconayo, uu ka shaqeynayo ama PowerPoint uu ka shaqeeyo. Okay, good, halkaasaan kaga tagay marka. Marka kan waa delete, waxaan delete gareynay. Slide-kan haddii aan rabo kan ugu dambeeya inaan delete gareeyo, waa dooranayaa. Doorashadan baa muhiim, waa delete gareeyo, waa laga saaray marka. Marka barashada sections-ka kala duwan, clipboard-ga, slides-ka, qaybahan asaaska la font-iga, paragraph-ka, drawing-ka, editing-ka ay kala leeyihiin. Horeyna kuwaan kale waa usoo akhriyay. Marka mid walba waxbuu kaga duwan yahay kan kale. Objectives-yaday ku kala duwan yihiin. Saa waa inaa u fahantaan. Marka barashada casharadan oo fara badan ayaa noo soo socda oo aan habeyn doono oo aan codka u yeelayno oo aan word arts ku samayn doono waana arki doonaa casharkeenan casharka xigaan ku baran doonaa. Marka casharkeenan casharka xigo sidaan presentation-keenii ugu xir lahayn ama ugu samayn lahayn ayaan kusoo qaadan doonaa oo aan xog badbadal lahayn. Marka waa muhiim jiddan casharadan inaan barano waana very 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 advanced way. Casharadan emission-kii, slide show-gii, review iyo view baan arki doonaa. Marka casharadan oo fara badan ayaa inoo soo socdo. Marka waxaan sii maraynaa casharkeenii labaad oo aan ku qaadanaynay Microsoft PowerPoint. Microsoft PowerPoint is a very important slide ayay u tahay. Waana muhiim jiddan presentation-ada caalamigan waxaa lagu sameeyaa Microsoft PowerPoint. Marka Microsoft PowerPoint haddii aan damco inaan safe house garaysto, waan safe house garaysanayaa oo tools baan tagayaa. Waxaan ku sii xirinayaa security number ayaan u xirinayaa oo journal option baan dooranayaa. Journal option markaan doonto password-kayga ayaan gashanayaa halkaas. Password-kayga waa 123. Okay baan dhahayaa. Password-ka ayaan marka la gelinayaa 123. Okay, confirm password-kiina waa geliyay, waana sii safe garaynayaa. Waana fahannay barashada casharadan. Oo taxana ayaa inoo socda password-kan ku xiranay, saan ugu furnana waa arki doonaa. Marka waa muhiim jiddan Somali Star Online Training. Waa dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waa barashada casharadii aan ku baranaynay Microsoft PowerPoint ayaan ku guda jirnaa, anagoo cashiro kala duwan ku qaadan doona. Marka waa muhiim jiddan, waana Engineer Maxamed Axmed Barre ee casharadiisii taxanaha ahaa. Marka yahoo gmail iyo ilo direct number ayaa la soo xiriiri doontaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakatuh.